marka hore magacaygu waa maxamed cabdillaahi caynan waxaan ahay madaxa mchg xarira haddaan ka warrano xaaladda guud ama adeega aan bixinno wuxuu iskugu jiraa kun nafaqo daran caruurta lagala dagaalamo shinjirka iyo hooyada uu riidayo nuujisada iyo serfiska androfiveka o b d ga deliveryga oo deliveryga iyo v c t ga oo ah voluntary consulent testio meeshii h i v ska lagu baarayay guud ahaan caafimaadkaan bixinaa intaasuu ku egyahay waxa kale oo noo dheer marmar aanu baxno outreach oonu kusoo qaybino meelaha hoos imaada sida dareegeere maxay ahayd aroor seer iyo sheekh dudu guud ahaan caafimaadka xarirad sida aad doogsoon tihiin uu fiican yahay waxna way garanaysaa ayay way naga dhiman yihiin waxna waan haynaa waxyaabaha naga dhiman oo kale waxaa ka mid ah amblas oo kale uu naga dhiman yahay dumarka markay aan dhalinno oo kale garanaysaa ayay meel aanu dhigno ma jireen marka hadduu intaas ku goyi lahay maan maleeyaa caafimaadka xanuunada kale ee daweysaan ama bulshada kale aad u qabataan marka laga reebo urleyda iyo caruurta maxaa ka mid a xanuunada aan daweyno waxaa ka mid a upper respiratory tract infection sida namuniyada ofreynka sida maxay hayde caabuqa ku dhacad wixii upper respiratory tract infection waxaa laysku yihaha hordhan sida dhiigla-aanta sida intestinal parasiteka sida magaranaysa trauma injury hadduu soo dhaco dhaawac qof ku dhaco kale aanu emergencyga ama adeega degdeg aan u fidino waxaa kaloo ka mid a xanuunada gaar ahaaneed sida u t iga urinary tract infectionka wixii keliya xanuuna adi keliya xanuun tahay hadday infection tahay kuwaana waan ka daweynaa haddii ay cudurada naga tanka weyn ama capacitygaygu aanu gaari karinna waxaanu samaynaa referral baa loo sameeyaa qofkii kari karana waraqadu maan u qornaa oo waan dirnaa waxaan u dirnaa buurima qofkii aan transportationka ama wuxuu ku tegi karay aan iska bixin karin hay-ada aan ugu sheegnaayo waxaan dhahnaa qofkaasi xaaladiisu waa sidaasi awooddeedan uu ka badan yahay treatmentiga aan haysano iyo capacityga aanu aan leenahayna uu ka badan yahay sidaasaan markaa u refer garaynaa qofka naga capacityga badan marka xanuunada aad daweysaan dawooyinka oo kale minigaha dadka ka caawiya mise suuqay ka iibsadaan dawooyinka annagaa ka caawino dawooyinka horta waa free service weyaan waxaan bixinaa hadday dawo noqoto hadday adeeg kale noqoto waxaanu siinaa waa wax aanu lacag haba yaraatee aan la qaadin qofka marka la daweeyo ee la shaybaaro cudurku hadduu noqdo urinary tract infection ama keliya xanuun hadduu noqdo dawadii waa la siinayaa hadduu noqdo namuniya ama ofreen dawadii waa la siinayaa hadduu dhiig la-aan noqdo dawadii waa la siinayaa dawadaas markaan aan wax lacaga laga qaadin oo free u ah maxamed bilibili awdal media magaalada xariirad